Umasan ta. Ay, kanda jayan. Wa
ta hadaan ka gaabsan lahaa ama ba gacel galgacel igirin go'aan baan qaadan lahaa heestas hortina TV ka qaado waxaa u sababa een walaalkay marna mataankayga marna saaxiibkay sidruddin oo heestas aad u jecel waata heestasna TV ka qaada jirta aad iyo aad malaha qandha jecel u la xanuunsanaya